قال قفكاس شهادة والله قمانية مساجك اللقينية شهادة الله قمانية سقيس سقيس كقالك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتم وانا سن يجلس ونقض مركلة مقعي وفرحان شانك هذي قد داوني سنة وفرحان وفرشيال هذا شانك كعسوة تايمر كقوهر يسيفو دي سودو سبسكرايب نصا سينا الشرقر والله وذا قلت عطا سايد كل الله وضاك مقال والبا سوكلي نو ماش هو عصه نقع عطيبان كل وين هاي سودو هذا اللي هي قعم فرق سودو وين هاي سؤالا وديني يا مانت رير بعسواش كابتن أيوب تنقى صورته مسلم با نسوى القال وقال مركا نلل وذاقة نلل داوضا مقال كان مركا لاس قو محل دين وقال وقال عاي دين تأي النبي أيو عاي مركا عاديك سيدي كولتا أم بس سيدي كولا مقاطا نكا سوى مسلم با مستوى وقال مي وقال أوكي عقام نوع مدين توه لوين لعنوه وان قرطي يا عان لون الحي لون الحري سبا وان قرطي كابتن أي وتوه عقل لي وقال با وقال عطب الله لكن محاسير فاي وف لا إله إلا الله ورسول الله دو دي واخوري نافوه ما خوصي ما دبا صح وإله هي قروه النبي ديسة توه قال توهي واتغرس هدبا نكاسو هدبا دينتا ينبيقو عاي هذيك محاي كولا موقتا نكا دينتا ينبيقو عاي ما مسلم با مستوى قال عروا قالو بالهم بلو دليو نكا مقرانسا تكو يبسيدا لنبركة دمائي باس شعروا ما فهمين نكا مقرانسا وين حاك تشاش لقود دردلا يا وين اللي دلا عقاب تسمحي نقونا سعي عقاب تسمحي عقاب تسمحي نقونا سعي عقاب تسمحي نقونا سعي waxaa laadinka soo waagaal diinta muslimka oo ka ah oo ka baxay dadu diinta caadi aad iyo aad uma ah si wanaagsan baan oqana hadaba ninkaas hadaba diinta iyo nabigu caay adiga sidee kuula muuqataa ninkaas waa muslim baa mise waagaal ciqaabtu subhana allah qonas waa ciya ciya dhale weeyaan waa gaal weeyaan ciqaabtiisana waxaan ka dhigi lahaa gaadhaan dabada ugu xirin lahaade ninkaas waa muslim mise waagaal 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 weeyaan waagaal baa laada ha marka farin maxaa xaq nagu dirisaa tii ilaahay u toobadkeen baa oran lahaa nabiga ilaahay farxiyaar kida farxiyaar kida ha aad iyo aad uma ayaad oo diinta iyo nabigu caay adiga sidee kuula muuqataa ninkaas waa muslim baa mise waagaal war waagaal gaal dhalay mar hadduu diinta ba caay halkii uu joogaha lagu dilo waan gartay markaas uu diinta mu caay halkii uu joogaha lagu dilo ninkaas waa gaal gaal dhalay waan leeyahay ciduu ag joogay haad kaaga la saynaa ilmaha yar yargiisa ku tukado halkiisa ku dilay ba sax dadkan dul jooga eega yeele niyow ilmaha yar diinta caay waliba la jooga ina aan xidine jeel ha qabatsinine ninka ka si dhalaansado jeelka hageyne tiirka geeyay tiir anagu waan ugu meelaynaa tiirka inteeda waa ka jaraynaa marka saasaan leeyaan qaabtiisa maxay noqonaysaa qaabtiisa maxaa ku qaabila hada kula joodo kula joogo anuu hadan la joogo waxaan ku dildil la xarig waliba dhuban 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 ay ku dildil kaarugu naftan ku sicin la ninka aad iyo aad uma waa warqana ninkaas wadaba wuxuu caayay diinta iyo nabigu caayay marka adiga sidee kuula muuqataa ninka diinta caayay nabiga caayay ninkaas waa muslim baa mise waa gaal waa gaal ay maxaa anigu gabigiisaba waan ku dili lahaa Ukraine baa kaagu dili lanta geeyo ee ku gubi lahaa Ukraine halka la isku dayo Ukraine la isku laayo iyo kuwan dagaalamay maxay ku dhiyeen iyo Ruushka halkaas ku gubi lahaa sagabiisa qaabtu maxay noqon lahayd qaabtu maxaa waa cadaab ku dambeynaya kaas cadaab ku jira warka waxa way aniga magacay wax la dhaha Cabdiraxmaan Salaam Maxamed oo waad mahadsantid aad iyo aad uma ah oo garanaya wuxuu caayay diinta iyo nabigu caayay ninkaas maxay kuula muuqataa sidee fakerkaagu yahay ninkaas muslim ba mise waa gaal secular sa gaal wey maxaad qaad subax la qonaysaa filan uu yar fanaan lagu dildilay weeyaa ay warsada markaas tan waxaan marka ugu u sheegay diintii nabiga yar inay si fudud u caalam garans waan gartay tabarka ilaahay ka toobkeen marka maxaa u dhaf xaga fakar ugu dareysaa friin ugu dareysaa ayu kaar de ilaahay u toobkeen ilaahay u toobkeen aad su'aal ma rabeen ku weydiyo su'aasha soo ah baraha bulshada imika la isla dhex wareegay war su'aashan tan ku bilaaw diinta iyo nabigu caay marka adigu sidaad u aragtaa ninkaas ma muslim ba mise waa gaal war waa ka firiyo ya diintooda ka baxay la ilaare ilaahay ku saadi marka waxa la leeyahay ninkaas diinta ka baxay maadaama haduu nabigi iyo diinta du caay taqof diinta caay ma waaray tii ka baxay walaal marka ka baxay walaal marka aad iyo aad uma ilaahay ku saadi wuxuu caay diinta iyo wuxuu caay nabigu caay marka adigu sidaad u aragtaa maadaama haduu caay diinta iyo nabiga haduu caay maxay kula tahay adiga inkaas muslim ba mise waa gaal daan horta almaanu waxay la tahay ninkaas haduu diinta caay daan almaanu ninkaas naga ma tirsanadee haye macnaha naga ma tirsan waxa ka wada diinta islaamka kama tirsan kama tirsan Soomaalahan kama hadlayaan wadadki suuriyada meel jiray lagu xaran jiray maraykanka haye ninkaas naga ma tirsan waa gaal wadadki farta lagu walaaqi jiray waan gartay waxaan leenahay dad buraati maado amerikasa timaado almaan waxaad naga shaqaynaysaa suuriyada suuriyasha naga shaqaynaysaa maadaama hadda diinta caayday hadda diinta caayday ka aad iyo aad u maqsa
dadkii laamiga haada jiray laakiin way ka bariga hore laakiin waa soo shaacsa ay diintu caay iyo nabigu caay marka adigu sidaad u aragtaa haduu caay diintii iyo nabiga haduu caay waxay kula tahay adiga oo taa meesha shiikh ibraahim ma diintu islaam ku dayray walaal ma garan waan garta dimaa meeshii marna iska caay marna laga sabaxay ma garan waan ku leenahay diintu islaam ku caay meesha leen shiikh ibraahim ma hay igida oo gaday fiqroos marka waan leenahay qofti diintu islaam ku caay diintu islaam tii ku jiray waan garta daga dhulka laga taagan isaa dalalka magaraan sa suuxa la dhaco ina la si gudiga aad iyo aad u masaxay iyo wuxuu ay nabigu caay adiga sidee kula tahay iyo sidee kula muuqata ninkaas ma muslim baa mise waa gaal oo ninkaas uu gareeyay ashaada dib lagu qabto ashaada dib lagu qabto ha dib lagu muslim yahay ninka marka maxaad ka leedahay maxaad ka leedahay maxaa farin u diraysaa waxaan u diraya ninka dib u toobad keeno ka toobad keen sax hadii ilaahay ka dhigo hadii ilaahay ka dhigo ha ilaahay kula qabto laakiin ka toobad keen taa aad baa u dambeyd aad iyo aad u masaxay su'aal ma rabayna ku weydiin su'aasha xaqoon captain ay waan aqaana hadaba diinta iyo wuxuu aflagaaday amba caay iyo nabigu caay marka adiga sidee kula tahay amba sidee kula muuqataa ninkaas waa muslim mise waa gaal waa ninkaas waa nin aan gaal ahayn aanu ma garanayn ninka horta anu su'aasha waxaan kaga jawaaba garan maayo kamaradana iga dabi anigu marka hore ifahansiiya anu ninkaas nin diinta caay iyo nabiga caay adiga maxay kula tahay sidee kula muuqataa dareenka ila muuqata nin nabiga diinta caay waa nin gaala waa nin gaala ayo xun oo nabiga suubanay nabiga maxamed ayuu sallallahu calayhi wasallam ayuu caay marka ninkaasi hala daldalo hala xidho hala xidho hala xidho qaabtiisu waxay noqonaysaa in dhagax lagu dilo hooyadii saa lagu istaagtay ka dhikada weynaas amadi inuu beri quban jirayba hadaba ninkaaso diinta iyo nebigu cahay adiga sidee kula muuqataa amba sidee kula tahay ninkaasoo muslimba mise waa gaal ninkaas anugu sidaan wadaadada ka maqlay ninkaas waa gaal halnala toogtaanola aniga iminka gaal cadaana iyo sada iminka haddii laya hor keeno ninka gaalkaana shahaadaan qaban la onlaa soo misri oon laa sadana gaalada haddii soo islaama siduu ayuu maqashin iyo waxaa barayaa de waan dilayaabe sadoo gaaladu diinteeda macayo sadoo muskina sadoo muxuu diinta maxay ku samaysayqaabtiis ciqaabtiis aan waxaan oon lahaa fircoon dhuxulaha loo dhigo diinta iyo nebigu caay uu ku gafay marka adiga siday kuula muuqata amba siday kuula tahay ninkaasoo muslim baa mise waa gaal ma ninkaas gaalada buu kasii diraya oo kasii hooseeya buu ka liitay aba gaalada sababto ay tahay qof dee diinta ilaahay iyo nebiga ku kibriya isagoo dee garanaya inuu diintii nebiga macnaha ilaahayna dee ilaah jira yahay oo kii la caabuda u yahay diintiinu tii xaq ahayd lanagu soo dejiyay u yahay kibrigu kibriya dee gaalada buu kasii hooseeya aba gaaladu waa aqoon baabaanay u lahayn baanu odhan karnaa dee marka isagu qiilba ma haystaba marka uu kasii hooseeya kaas ciqaab u mutaystay dee marka aniga waxaan leedahay waa aba gaal cad oo cad waa gaal cadaana baan leeyahay waa buu kasii hooseeya baan leeyahay gaaladaba marka waxaan leeyahay dee ifkana waxa weeye silciyaa darxumo aakhirana cadaab unba kuu dambeeya leeyahay iska toobad keen dee intaad nooshahay keene garhka jarfadaale soomaali dhuuban aawo garanaya ninkaas haddaba diinta iyo nebigu caay adiga maxay kula muuqataa maadaama hadduu nebiga iyo diinta caay adiga maxay kula ta ninkaas muslim mise wagaal wagaal ninka waxaa leeyahy inta jeel lagu deldelo xabuubna lala dhaco bisqaabtiswaa nin muslimo dambaabe kowdhi markaanu halka farin waxaa uga dirayaa ow khalad wuu dhacay ilaahay u toobad keeno wixii dambe un ka soo hagaag social mediaaaaa isaga waa aqaana haddaba ninkaasoo diinta iyo nebigu caay adiga maxay kula muuqataa amba fekerkaagu siduu yahay amba maxaad ka aaminsan tahay ninkaasoo muslim baa mise waa gaal de muslimnimada xaggee soo martay ilmeerid xaafidadu ka soo qur-aan ka soo casheeyey diintii nebiga qosol qosol ku caaya waan gartay daanuu haddaan isaga aqabto maarad nooca milima shekida jikada ku xidhaa wallahi kushish baran lahaa baan la dhici lahaa miina baagu marka waxa ninkaas waa gaal war waa gaal baagu ciqaabtiisu maxay noqonaysaa ciqaabtiisa dee in jikada lagu xidhaa lagu gaal siiyo wax lagu daldala wey halkan maxaad ugu dirasaa farin ugu dirasa halkan waxaa uga diraya oo nin meero si fiican u quraacda baa tee eer diinta iska daaday misaankay u kaalay su-aasha intaanaan kuu bilaabay haa waan aqaana daba wuxuu caayay ninkaasu diinta iyo nebigu caayay adiga maxay kula tahay siday kula muuqataa ninkaas oo muslima mise waa gaal ha horta hore waxaa loo yihin maaragtay maxaa diinta waxay sheegaysaa qof muslimaan gaal lagu tilmaamin de dagaal waa haaf gaal haaf muslim waxaan leenahay addoonkaas waa haaf gaal waana haaf muslim de marka haaf ma jiraan iyo muslimna ma jiraan marka adugu maxay kula muuqataa ninkaasoo ma gaalba mise waa muslim de marka saa u eegay inaan kare ku kibray diinta de walaal anugu waxaan odhan lahaa saana ugu dambaabin de ay gu saasiine waa haaf gaal niyo marka farin xaggan maxaad ugu diraysaa
عم بيع قاعد تسمع قصص ما دام هادير هافكار هاد تقول العالم الماء يروح ندور لا أنا كذا نسلاني يمكن أورا لها سوورا نسلاني ده موسى سوتا خلين بدر دسيو تاسو كلا بدر دسين لا قاب ولي مرلين ميد ولي قير الحياة بام يا قف يا ودنا قالت شو قاعد تبرعين الله هدي حنشار بقول له إنه ها حنشار تقول ها حنشار تقول له ساعة قالت صار كل قبل الدنيا ها يا دوم عايدين ت ينبي يقول عاي مركا سلام أي والله سلام ينبي يقول عاي سلام مركا هذه السيدة كلها هاي أما السيدة كلها مقطع نكاسوا مسلم ما مسوا قال وقال أوكي محاسك الله محاسك سوف فاين تي وين دلني ولا كاس وين دلني إنه قام نعم مودين تي وين دلني بقى نبي يعني نبي شو كان نبي تبي عايبة إن أنا نبي جاي أقول نقول ميكه وين دلني وين دلني ها وكافر ولا وكافر هذا دين تا ينبي يقول عاي مركا هذا إنك أصي كولا مقطع أما أصي كولا تاعي إنك أصوم مسلم بقى مسوا قال ما هو قال إنك أص مركا قام نعم مودين كاس غاب غابتي سلام ردي يا غابتي سوحوي لا مجا ينوح هذا سو نيكو صادرة دي نيكو صادرة صوالي صادرة دي لا بيجي سوري هاري نوع سوري اسم مري ويان نوع سوري اسم مري ويان نوع سوري اسم مرا نوع سوري اسم مرا